dabxu ugan ayaa ka kacay mid ka mid a marsooyinka waddanka Jabuuti iyadoo oo faahfaahinta laga helaya ay sheegayso in khasaare badan uu geystay dabkani iyadoo oo ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan in maamulka waddanka Yemanka arrimiye ee ay xuutiyiintu hogaamiyaan uu ku soo ganay gantaal gantaalkaasi oo ku habsaday mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee waddanka Jabuuti gantaalkani ayaa ku habsaday mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee waddanka Jabuuti waddamada saldhigyada ku leh waddankaasi oo ay badda cas ku dirirayaan xuutiyiinta ayaana sababay cadhadaasi iyadoo oo Jabuuti ay hore uga codsatay waddamada saldhigyada milatari ku leh dalkeeda inaanay wax weerara ka qaadin hase yeeshee ay sheegeen inay hayaan nidaamka gantaalaha layskaga difaaco oo ay ku rakibayaan magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaasi ilaa iyo haatanna lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay dhacdada tani inta uu la-eg yahay hase yeeshee dabdamiska iyo gurmadka degdega ah ayaa ku dadaalaya inay baktiyaan dekeddaasi ilowareedyo madax bannaan oo xogogaalay heshay ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahaa waddamada reer galbeedka iyo xuutiyiinta uu iska horimaad ku dhex maray bartamaha badda cas iyadoo oo gariirka iska horimaadyadaasina ay xaqiijiyeen dad ku sugan degmada maydh ee gobolka sanaag waddanka Jabuuti oo dhexdhexaadka ahaa xiisadda geeska iyo guud ahaanba adduunka ayaa haatan si weyn u kordhiyey galaangalkiisa diblomaasiyadeed ee adduunka iyo geeska afrika uu ku leeyahay gubashada mid ka mid a marsooyinka waaweyn ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafaya kuwaasi oo ay xogaha qaarkood sheegayaan inuu dabku si iskiiya uga kacay marsada tan halka ay warar kalena sheegayaan in dad ka mid a shaqaalaha dekedda ay ka dambeeyeen dabkan qabsaday wararka iska daba imanaya ayaa tibaaxaya in dekedda tan uu ku habsaday gantaal ay soo ganeen xuutiyiintu hase yeeshee waddanka Jabuuti ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin sababta dabka xoogani u qabsaday dekedda iyo khasaaraha ka dhashay inta uu la-eg yahay waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay dowladda Jabuuti si faahfaahsan uga hadli doonto sida ay wax u dhaceen xiisadda badda cas ayaa cirka isku sii shareeraysa iyo iska horimaadyada ka dhacaya iyadoo aan la ogaan karin xaalku halka uu salka dhigi doono wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheenna soo aadan.